warkasoo baxay waaxda maamulka gaadiidka iyo badqabka wadooyinka ee magaceeda loo soo gaabiyo NTSA ayaa waxaa lagu dhawaaqay in gabi ahaanba ay waaxdan hakisay iminka wixii ka dambeeya basaska ay leedahay shirkadda Modern Coast in ay xilligan wixii ka dambeeya ka shaqayso dalka kadib markii xalay bas shirkaddan ay leedahay uu ku qalimay buundo ku taala Tarakanithi waxaana halkaas ku dhintay ugu yaraan 34 qofood sida warkan uu ku sheegay agaasimaha guud ee hay'addan George Injau waxa uu caddeeyey inay socdaan dadaallo aad u xoogan oo ay waaxdan ku tayeynayso gaadiidka isla markaana shirkad kasta oo lagu helo gawaarideeda in khasaare ay geysanayaan xagga shilalka in la joojin doono adeegyadooda maadaama marba marka ka dambeysa shilalka ay ku badanayaan meelo badan oo dalka ka mid a warkan oo warbaahinta lagu baahiyey ayaa waxa uu ku sheegay agaasimahan in howlgallada dhammaan 130 baabuur ee shirkaddan ay leedahay la joojiyey oo ilaa iyo amar dambe wax dhaqdhaqaaqa aysan samayn karin waxaana sidoo kale la tilmaamay in ay aad uga xun tahay waaxda NTSA in darawallada intooda badan ay yihiin kuwa aan u diirnaxayn dadka ay ka mas-uulka yihiin ee ay wadaan isla markaana si mas-uuliyad ay ku dheehan tahay waddooyinka aysan u isticmaalin taasina ay ka dhalato in in badan oo ka mid a dadka rakaabka ah ay dhimasho iyo dhaawacba la kulmaan shilkan 34 qofood ay ku dhinteen ayaa sheekadiisa si weyn looga hadalhayaa guud ahaanba dalka isla markaana waaxda NTSA dad badan ayaa ku eedeenaya in ay ka gaabisay doorka ku saabsan la socoshada dhaqdhaqaaqa darawalnimada iyo xilfadooda marka la eego sida ay darawallada baabuurta u wadayaan iyo weliba dhaqdhaqaaqooda ku saabsan isticmaalka sharciyada waddooyinka.